شن عرور او لبكمي ده حنونو كلدو بان اي هيان ايو غريغان كلانو لياهي ابيو نسابوكر بلوين كهور اي كلتاگين حاس كاور داشي عرورتان او سيدا او شيغي حوغ لوغا فوري وحانا او دگين يهي غريغان كاكوبان سدح دقل او اي سان عيدنا كوهلين وانا ابي آن شاقين والله علما هويدو هوا يفيننا دحمرتي او حق ايه الكيدا amaartay ugu diray weeydo guriga u joogtaan ogaay markaa waa lagu diray kasoo tagay liri anigu waa toogtoogay iga diiday markaa waxa la yahay daba 2000 doolar dhiiban gabadheen noodig hataa waa lagu dilo marqaatiya joogo oo hada nool 2000 doolar dhiib hadii kale gabadhe ay sameeyseen 2000 doolar weliga ima soo galin markaa saas laga watay saasan ku furay waa kala tagnay waxaanu dhameeyay hataa male markaa ilmahaasan dhex joogaa walaashay aan waajacalay baa aan male laakiin waan dhex shaqeeyay حالات نولوليد اي عرورتان ايو لا تعاليا وحبرشا دي واي كهارين سببو لحديري ديباتوين دين عدقالها وحانشان تا عرور لبا كميده اييهين كو حانوسان ميد كميده ولالها ديريسكا هيا دابو راديي هل كميد دكالانا اي كو حانوسان ايسو غريغان وانا سبب تا كينتي ان اوسان اوهين واح دقالها او اوكو دابو جييو مياس دادوا يونس ابو قرب هالا habso maareed oo dibaad xaq dhaqaale hayso oo xaq caafimaad marka muhiimadda aan walaalay maanta u baahanahay waa deyni wal ugu leeyahay far badan marka ilman waa dhex jooga masaakiin marka walaalay Soomaali waxaan ka codsaa inay garab siiyaan u taageeraan oo ay marka ii gurmadaan ayaga maanta magan oo ilaahay ka sukuu marka waxaan ka codsaa inay ii kaalmeeyaan oo ilmahaasna igu kaalmeeyaan xoolaha diintan iga gudaan qasdan waxa qosa walaalay Soomaaliyeed inay laba shay ugu daran inay diinta iga gudaan hal mooto martan ku dharaaqan iga gadaan cunsigi waa intaas waxaan kaloon rabaa ilmaan qaar ay jiraan haddii gabadha meesha fadhido kulli walaal waxa doona ila qayb ee shahaado xukum aragto mid ilmaa weyn hada waa 15 sano iga jirintaa waxa waran saar jirtaa marka dibkaas ma haysta ilmo waxa ma bartaan dugsi ma dhigtaan iskool ma dhigtaan intan sheegana been ma ilaahay ayagu og marka walaalay Soomaaliyeed meel buu joogaa waxaan ka codsaa inay ii gurmadaan garab siiyaan maadaama aan baa Soomaalida ah in ka badan 800 oo dollar ayaa lagu leeyahay oo deyn ah kuwaasi oo ay ku jiraan kirada guriga raashin ay ka soo qaateen dukaamada diriska la ah waa aabe lug xiran u noqday badbaadada caruurtan hooyo la'aanta noqday waxaana walaalaha Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda ku sugan uu ka codsanaya inay ka bixiyaan lacagahan kirada ah ee lagu leeyahay dabu raadinta caruurtan helana waxa uu ugu shaqeeyo oo nolol maalmeedkooda uu ugu raadiyo sida gaadiid iyo wax la mid ah wallahi aan hadba aan sheegay marabo lacagta berig lagu leeyahay hadii la suudaro waa lacag 800 baan aan sheegay marabo 800 doolar waa maana ka keenna maqaan hada gurigan ku ijaar waay ma dhiibi karo ilmihii aan dhex joogaa intaas la eegheen marka waa adiga dibkaas aan jiro insha Allah taala ilmaha aniga shan waay mid weyn aan maqaan hada aydan xaq ku maqaan xanuusan inta kale waa ku aanan waa walaalaba iga xanuunsanay gabadhaas oo isha xoga oo maartay wax ka arkeen ilm oo hadda kor qarshiga gashay baa runtii la gashay iyo midaas kale weyn oo adiga 15 sano amilay jirneed lagu gacanay ay ka jirantahay hadda waran saar jirtaa wallahi waa marka uu asaas wari ma shaqay baa amal ma shaqay wala muslimiin subhanahu wa ta'ala ku noolahay waayo waa asaas waay ma da shaq ma haa baan walaal fiican yahay adu wallahi adu intii hooyada maartay lagu marka horta garaashan waardii jiray bas intii wax saas kamaal jiray mar $3 waa ugu fiican $4 ka heli jiray mar lacag ka meel jirin marka markii islaantii oo lagu galay ilaa ilmihii waxa waa hadlan gabadha weyn moqta laga ma tiin karo marka walaalahay inuu garaashkiin waxa soo tago holgaba ahay isab dhaqaal baan ma lahayn marka walaalahay Soomaali waxaan ka baryaa ka xusaa ilaahay ka suko ilaah wax baasho inay ii gurmadaan garab siiyaan oo ilmahaasna maartay dartood ii u kaalmeeyaan marka ilaahay eegan ajirka siiyaan insha Allah taasi dadka waa fiican tahay mar lagu fakaa waxaan ka xusaa walaalahay Soomaaliyeed dal idibad joogan inay maartay ii gurmadaan oo ii kaalmeeyaan oo fadhiga iga kacshaan ilaahay ajirka siyaa inta Soomaali oo wixii heli karin laakiin clipkaas aragtana inay meel ii gaarsiiso ii shaqeeyso umada Soomaaliyeed ii gaarsiisan ka codsan lambar waa haystaa waa furaha 5 contain 9 6 1 7 5 contain 9 6 1 7 asoo ii dahaban waa leh oo 6 laga hormaraa ha aqoon waa leh waxa waa 34 contain 7 6 9 6 1 7 waa 34 contain 7 6 1 7 Safiyo Yoni Sabukar waa gabadha daawo la'aanta ku wajahaysa gurigan
شل اي قشي ايا سبب او نغضي ان متكمي ده ان ده هيدا اي جوك سوق قارتو صفية صفية يونس صفية انت ابو حمل ازاك ايش علي دري ايش ها مايا ابا قال من جرتي ها ها افتينكا ادوا افتينكا ها شلا قالي شلا كشي ها داو يميلا اسم الغوة ده لا عقل الغوة ما هي سنبا ان ده اللي قداوي وانا العاوي عمر جو حربين تسيت مقدشو مروة فرتيليتي سنتا حرونتا داوينتا عذرادا ترانكا سيدا دالملاعان ترقا ايا دومركا اللا ايا اولادا بحياء هميرادا قوغشا لعيسكا ديلنكا بروبيوتكا اي حانونادا كلا ايا ترانكا فضلا نقصو بغا حرونتا انا مقدشو تليح اما نقلسو حرير تليفانادا شاشدكاقا موغدا مهد سنيد